in xaqiiqdii waa runta cudurkaasi saameyn weyn ayuu bulshada caalamka ku yeeshay, khaasatan dalkeenna. Hadda waxaan dareemaynaa in culays badan uu ku hayo, walow marka yacni loo fiiriyo caalamka intiis kale aan weli ka fiicannahay oo aanan saameynta yacni wadamada qaarkood gaarin ayse gaarinin. annaga degmadeenna guud ahaan waxay ka kooban tahay lix waaxood. Lixda waaxoodba waxaanu ka samaynay wacyigelin, aanu dadweynaha yacni ku wacyigelinayno yacni qaabka ama talooyinka ay soo jeediyeen wasaaradda caafimaadku in looga hortagi karo COVID-19 oo aada yacni halis u ah, in aan dadweynuhu sameynin kulamo ay isugu yimaadaan, in aan la sameynin qofka yacni salaanta yacni saaxiibka hadduu ku yimaado kale aan salaan hore laga salaamin, la yidhaahdo asalaamu calaykum. In haddii aad qufacayso aad yacni qofka si uusan saameyn ugu yeelan qofka aynan kula jooga, aad isticmaasho qalab yacni ay suurtagal tahay inaysan gudbinin indhisidaada ama qufacaagu, ama haddii aadan qalabkaas haysan aad suxulkaaga ku yacni laabato oo aad yacni dadka aadan u gudbinin. Haddii ay dhacdo in aad calaamadihii cudurka isku aragto, qandho badan, qufac, hindhisyo iyo wax lamid a isku aragtana, aad yacni la xiriirto meelaha loogu talagalay in arrintaas lagu hubiyo wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Haddii qofku awoodi waayana inuu isagu gurigiisa ku koobnaado si uusan dad kale saameyn ugu yeelanin. Nacam, waanu samaynay, waxaa nala samaysay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Banaadir gudiya ka socda, iyo degmadeenna oo iskaashanaya waxay degmada ka sameeyeen wacyigelin COVID-19 xaaladiis ku saabsan. Maalmihii ugu dambeeyey degmada waxaa ka dhacay dilal ee qorshaysan ama dad shacaba lagu sameeyey ee lagu dilay, ma jiraan dad loo soo qabtay ee arrimahaas? Dad lagu dilay bishina dhaaftay ayaa waxaa jirta, waxaa lagu dilay 3 qofood, mid nin sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gurigiisa hor fadhiya waa la dilay, dhaqaaqabayaalkiisii ayaa dilay. Ma dhicin in lasoo qabto, way baxsadeen. Waxaa kale iyadana lagu dilay gabar ay ku tilmaameen in gobolka Banaadir ka shaqeynaysa qolooyinka meediyuhu, laakiin aan gobolka Banaadir u shaqeynaynin, annagoo aanu ku ogeyn wax shaqo ah, iyadoo waxyaabo yaryaro yacni sidii buskud iyo nanac iyo waxya meel ku gadanaysa ayaa la dilay. Baaritaana socda, dad loo soo qabtay weli ma hayno. Hay-adaha amniga waan kala hadalnay, waxay baaritaan ku jirnaa ayuu nagu yiraahdeen. Waxaa isagana ka dambeeyo la dilay nabadoon ka mid ahaa dadkii soo xulay xildhibaanadii Hirshabeelle, oo isagana isagoo masaajidka ka soo baxay lagu dilay waaxda Juungale ee degmada Yaqshiid. Intuba way jirtaa cid loo soo qabtay, ilaa hadda u xiran guud ahaanna ma jirto. Arrintaas waxaa weeye dabagal way jirtaa, sida ay inoo sheegeen hay-adii amniga, waanu la wadaagnay, waanu niri arrintaas dadkii falalkaas geystay halasoo baa labada qof oo hore iyaga waxaa la yiri dadkii dilay labadiiba way baxsadeen, laakiin qofkan waxaan yiri baaritaan hala sameeyo, weli baaritaanka wuu socdaa isaga ninka nabadoonka ahaa. Waa gartay gudoomiye, waxaa inagu soo foodlay hadduu ay gooni yiraahdo bishii barakeysneed ee Ramadaan, waana bisha inta badan ay dhacaan dilalka qorshaysan ama xamalooyinka ay qaadaan inta badan dhacaan. Maxaa idinkaga qorshaysan arrinkan, maadaama degmadana inta badan ay tahay degmooyinka ammaan darada ama looga cabsi qaba inta badan? Insha allahu waa run bishaan oo kale marka ay xaaladdu soo gaarto waxaa la sameeyaa qorshe guud oo amniga lagu xoojinayo, kaasoo ay iska kaashadaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir.
إن أنا قد ما هان وحنوقر شيء سنة إن أنا ودلال ديري أسمينه إن إلا بشو أي كلامان يسأنا وليس حاجة أمنية صارنه إن سلام ركاسنا أنا إن سجنه يعني إن أنا سجن أمنية دجان كجودهان أنا كم يعني قتل قلنا waqti in markaan halkaas ugu soo tagno dhanka amniga iyo diyaar garowga ee bisha barakeysan waxa jira wadooyin ee muhiim u ah isu socodka gaadiidka ee dadweynaha ee degmadan ee qabo ugu horeeyso degmada ee ayraahde fagax ee wadada fagax ee inta badan biyo fariistaan oo muhiim loo ah socodka gaadiidka iyo gawaarida gobolada aadayso inta badan ba socodka gaadiidka وصح إن فجح ووددا يعني إسكو حرته جوال كبنادر إيو جوال كشبل لا دحى إن وودا مهم وآه الصعود كبلشدة دقمة يخشيد إيو دقمين كنلا وداجا سيدا كاران يهلي وايو كلاتود الله بدو نلا وداجا إن وحى شرتا سيدا تحقيق شيء إن بيو مر والباقي فريستان أنت بدل مرك روبدو إن وحنا سمينا إن أنا كينو ما ملك جبل كبنادر أو أوري قدومي جبل كو استول استاجو إن كان هالدقاب كي لو حل لله هاي بروبلم كحاجة بيها سمر والباقي كي أوجستان وين وما يقويان ورجينا مرك إن فضاتو حليه هذا الصوص عليه وحكا قبض كيدو إنه فضاله يعني وحياة جوني ولو ترجع لي فجح يملا على متك أه ويعني أقولي هنو هو له يعني كنت خصص له حل سريع يا جرتة وقلتي مجران ضف مكروب كده ويسامين في عشان بيها سروب كأه أو برك عيال ودم ذا كسر أدي أت دجان كم ذا يعني إن دم ذا marku roobku do'o wuxuu saameen weyn ku yeeshaa shacab kamid ah shacabka degmada qaasatan waaxda Joongale oo in biyaasi intay guriyaha ka galaan oo inay guriyaha uga qaxaan mar walba ay sameeyaan waxaan rajaynaynaa hadii la raali ka noqdo hadii la helo in la xakameeyo biyaas inay iyaguna ka badbaadi doonaan waa tartiib wadada isku xirta ay afar darjiina ilaa ay toofiq ayna waa mid aad u burbursan سيدا هريبة أن وربحنت كوجسي ودوينك يعني آد يعني أن أضنين إنه إن يعني وحلاقة قبته حكم ده وددا إن أفرش دينه إلا إن ميزانك بحشة إيو وددا إن كسر بحدا صنعاء إن أما لقسوا بالله والجلابل إلا إن أي دافتو إن حالي هذا عليا لدوغان كميشا أي دي مدي أخشتكو أكتها إنت هسين وحلقة قبط أيان ريتشينينا إن عود سيجي دانا أنو ما لو لغنو ما مولك واكرتي إيه أرمي هبين دوغا إيه هاد مكتشك بلوضي إن دي مدى سامين مكوية لكتو عينا إن أرمي هبين دوغا إن دي موين كأوه ريا إيه هرقلي أيان كمدنا هاي شعب كيو وشعب تاجر سندولة جعل أوامر تد إني فريان إن وحي تلها يسوي دي سنة إيقاتان وشعب يعني أود نقول يعني أوامر تدولة مركا سامين وحدبه وإلا هذا أنو كتل ما أنو جوني مشران لبصع وبلاوضة لبصع إن دوينه ويحرودان قفك يعني يقعد كات إنه وقت جالس سوق على لبصع كور جرو كحرودنا waxba lama yeelo waa la sid degan ayaa waxa loogu fuday inuu gurigiisa gaaro waa loo sheegaa waxa la yiraahdaa ku tala gal inaad laba saac gurigaaga ku xirooto waa gartay marka ee degmada ee ma jiraan barakacyaal ku nool naam bar jiraana ee ma jiraan wax aad ku qabateen idinku oo aad ku tarteen intii aad gudoomiyaha ahayd barakacyaasha in way jiraan ma badna in laba waxood ayaa barakacyaal noo degan yihiin oo waxda in kooda luulyo iyo waaxda horseed labaas waxyood ayaa barakacyaasha ugu badan oo degan yihiin in xaqiiqdii annaga in intaan joognay barakacyaasha in wax weyn oo aan ku qabanay mar roob da'o oo aan xoogaa intaa ka qaadna shacabka aanu wax gaarsiina way jirtaa laakiin
wax qabad toos oo aan hadda nirado anaga u qabanay ma aanan u qabanin oo waxaan mashquul ku ahayn dhismaha aada aragtay ee xarunta degmada iyo yacni xaaladihii amniga iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo waqtiga inta dhismaha aan ku mashquulsanaa ka soo harta xaaladahaas ayaanu inta badan yani kula yani ku manage garay jirnay. Waxaan rajaynaynaa marka hadda degmada dhismeed oo noo dhammaanaya awgeed inaanu u helno waqti aanu in xaaladaha jira wax uga qabanno guud ahaan. Waa gartay goorma aad leedahay degmada dhismeheeda iyo hawsha dib u bilaabi doontaa oo aad soo gabgabeynaya? Dhismaha degmada haddii la yiraahdo ka noqdo sidaad arkaysa saaka waxaan bilownay dhigistii interlogii ugu dambeeyey. Waxaanu rajaynaynaa inta bishan maanta yani 19-ka ka dhiman inay naga dhammaan doonto. Furitaanku wuxuu u yaalaa madaxda qaranka oo iyagu iska leh waqtiga la furaayo go'aamintiisa iyo waqti yani furitaankaba annaga, laakiin hawsheed waxaan rajaynaynaa inaa waqtigaas bishan abriil naga dhammaato. Darisaynta degmada aad baad u mahadsan tahay. Waa intii aan joogay ayaan waxaan sameynay darisayn degmada guud ahaan. Waxaa weeye 6 waaxood ayay ka kooban tahay. Waxaa la dhammaystiray 4 waaxood oo gudaha ah sida Heegan, Horseed, Tawfiiq, Juungale. Waxaa qayba naga dhinayeen oo ay nooga joogsatay xaalada farsamo awgeed. Waaxda 1-da Luulyo iyo Tawakal oo gebageba ahayd labaduba. Marka waan sameynay, wax yar baa nooga dhiman. Inaan inta dhiman dhammaystirana waa rajaynayna insha Allah. Haddii boqorku idmo, waxaan rajaynaynaa inaanu kusoo kordhino. Degmadu waxay u baahan tahay wadooyin badan oo xiran in la furo. Waxay u baahan tahay guryo si khalad ah loogu dhisay meel aan sharci ahayn in laga yacni dumiyo. Dadweynaha degmada Yaqshiid waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo deggan waddo ama mitira ka gashay waddadu waxay ka dhacaysaa mujtamaca guud ahaan in ay si dhibyari ah qof waliba intuu iskarto uu banneeyo. Haddii ay dhici weyso, maamulka degmada Yaqshiid wuxuu sameyn doonaa isaga oo la wadaagi doono meediyaha ama saxaafadda gobolka guud ahaan, oo maalinta uu bilaabayo u yeeri doono saxaafadda in aanu ku furi doono si sharci ah waddo kasta qofkii degana in laga rabo inay noqon doonto. Marka inta aan maamulku inta yimaado kugu khasbin inaad guurto, in qofku inta iskarto wixii mujtamaca ka dhexeeya uu isagu keligii isticmaalay inuu banneeyo inuu ku talagalo. Saas ayaan ugu baaqaynaa dadweynaha degmada Yaqshiid degan. Bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa, waxaan ugu baaqayaa dalkan dad kale oo uu sugayo oo ka shaqaynaysa horumarkiisa iyo difaaciisa qarannimo ma jirto. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo daawanaya, waxaan ugu baaqayaa inuu ka qaato dalkan dhismihiisa iyo horumarkiisa doorka uu ku leeyahay. Dal waxaa dhisa dadkiisa. Ma dhacayso dad annaga saaxiibo kasta ay nala yihiin, dadka dibadda ka imaanaya maalmo unbay ku caawi karaan, laakiin baahidaada ma dabooli karaan. Waxaa nalaga rabaa annaga inaan baahideenna si muuqata wax uga qabanno, kuna talagalna inaan wax qabsanno. Haddii gacantu noo taagan tahay saacad walba, waxaa xaqiiqa inaanan gob noqonaynin. Si aan gob u noqonno, waa inaanu ka kaaftoonno, dhaafno, in aanu dadka wax weydiisano, annagu aan ku talagalno waxeena inaan wax ku qabsano. Dalkeennu waa hodan, dadkiisuna waa dad gob ah. Sida ay xaqiiqdu tahay marka lagu xisaabtamo
إن داد كين وداد ونكسن وحاجرة حالات ظروف هاي ودادك وقحي ودمك الدوان قحوت كنا هاي أنت جوكتها هي إن ما بقرنا يعني بقول كيف سديت داد كين دليل تطلبات إن شنبا وحالي يري إني دليل يري دلك دلك تطلبات إن شنتاسي وحابة يعني والدنيا دمها وح وقفك لا دشوا وحلو بيرو ولو تربية واي وحد مدائن والدنيا دين وشيل عسنت هاي وأنا دل كان ونوجد وني دللك أنت الوقح حل ونوليها دل كان وحوي حقيقي ماشي أت كل لطي يعني هدي أدم تنا يعني حقيقي لو إن وسع لي أيتها وحنا نقرأ هذا دل كان إن أنا قد سنو دل يرى ذا إن سوماريت يعني أقوني هنذا وحنا أقو باقينا إن يحوجوا ذا يأقون توضا iyo dhaqaalahooda ku dhisan dalkooda oo aanay sugeynin in dalkooda dad kale u dhisay waxa maalin walba u qaxayna oo si socona oo un tarhiib u sameeyayna dal dadkiisi dhistay anaga marka loo fiiriyo dalalka loo qaxayo waxa ka yaani janis wanaagsan dalkeena oo yaani hodan ah ama hana qoto shidaalki macaadinti wax soo saarka beeraha kalluumeysiga dhinac kasta loo fiiriyo anagoo ka haysana janis baan waxaan u sii soconaa dal islaameed waxa weey dal dadkiisa dhistay intaan ku ordileen keen inaan isna ayaa nooga wanaagsan marka waxaan ugu baaqayaa qof kasto Soomaali ah oo idaawanaya ama imaqlaya inuu dalkiisa ku qanacsanaado xoogiisa iyo aqoontiisa uu geliyo dalkiisa oo uusan dad islaameed tuugsan wasalaamu calaykum